wasiirka wasaarada gaashaandhigga xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmaha ku sugnaa magaalada adis ababa ayaa waxay kulan la qaateen taliyaha militariga itoobiya hbirhanu juula waxa ayna ka wada hadleen arrimaha la dagaalanka ururka al-shabaab iyo sida labada dal ay isaga kaashan karaan ka hortagga waxa loogu yeero argagixisada